شرعي وحي اها قفك وحو اها وين ادواتو ليو بوريس كوا ان لباب ايبو هذا الكسك بلابين عكشد ورقين ويكو ترتين جارس كيدو نسو هاي يا اسلقاتين ما اسلقاتين نيك اللي ينادو ابي احمد ابي احمد سيقدم دبا ويكو ترتين بكوس عدة كالي وكبا غاية الصومالي ذا هاي مدها ديها اللغفورية اللي ينادو ديار او دبدا ديبان هايو هالي kaas wata ina aksar saaka sidii araabso araarso qoladii lagu sheegay ay doorka ahayd dabada dhiibo oo abiha du yiraahdo isii reeri araartu ku sheegay aru arto badi go imaraysa anything or run aw badi go imaraysa wajaab inuma noqdo qofna uu joojiyo isaga dadta uraya muxuu yahay waxaad ugu rogtay waa qoyaan waxaad ugu toogtay waa sida tada waxaad ugu rogtay waxbu tarhaya تي حميدة إيا الدني وحميدو قفك الدكتاتر كأه قفك بوكا قفك عذر كقبا قفك الربادات كإيرو قميهم حس عمالا ديفاير عرفو الوحل إيرادو وحو سوقب صدادات كا أنشرين الليتة إحابضة إن دارين كالهين إن قرشادة الهين إن ودريادة الهين دادك أورو صدوادات كا إن عيشر بالكل لابا كامل يدكيسو كوة قعان تتاقه هي لها برماوي waxaa la yaabay gobolay ka yimaadeen xisbi ku yimaadeen bal leeyahay nin walba gobol buu matalaa they knows waxa uu yahay Ethiopia nin u shaqeeyay oo dhan oo shaqo u qabtay hadda aragto he is nothing waa zero wuxuu ka bilaabay maarku iro yimid wuxuu ka bilaabay idoor oo daaqsin ku yimid oo daroor iyo gaashaamo keli af soo gaaray daaqsin ha ku yimid oo aan hal degma lahayn in uu yiraahdo laba wasiir qaata oo kooyo tobankii gobol ee deegaanka ahaa sagaal toban gobol dad ee sagaal gobol dadkii lahaa u yiraahdo idinkii iyo waxa isku wasiiray ay door war taariikhda dib ku celinaya ma xustaan taariikhda maskaxdiinu ma shaqeyso wuxuu bilaabay guddidii fulinta xaafadaar uu aan ka soo jeedo oo kuwii magaca loogu daray dhulka ah inuu yiraahdo tobankii iyo sagaalkii gobol waxa leedahay lix wasiir idoro laba degmo daaqsin ku yimid oo wariyuhu ku hawoon ku rasaxan in uu yiraahdo nin baa waxa la yiri subhaayo yaa sanka ka martay isagoo jiifa marka cagaar shidaad buu ahaa markaas uu hibi laa war cagaar shidaad war maxaa looy wuxuu subhaayo ahayd waxa looy ahayay ma garanaysaan iga amusa maxay ahay waxa looyayso waxa looy ahayay subhaayo inay qariinina waa rogeyde sankayga halaq iyo mareeka ya sankayga halaq iyo mareenka noqday ee halaq walba mari doonaankii oo yahay buu yiri mustaqbal xumadiisa waxaa ka hadlayo idoori laba wasiir siiya iyo dazen maksasi macnay ma samaynayso laakiin macna waxaa ii samaynaya qofka bini aadamka ah han inuu leeyahay han inuu leeyahay waxaa la yidhi xoolaha rag waa lagu dhibaadiya laakiin xajada laguma dhibaadiyo dhulka ragu waa kala leeyahay soomaalidana waa kala leedahay idoor ogaaday inuu shaqo ka qabto iyo inuu yimaado what is the meaning of that because in actual but nothing isaga wuxuu yahay madigan taariikhdiisana waa lanii sheegayday isaga ka soo jeeda waqooyi ya isaga ka soo jeeda sababta uu ku yimidna waa tantada dhagahaaga fur aan kugu celiyo in badanoodi ka mid a ma dhegaysanin inac agjar haddaa dadkiina kale soomaalida u haysataan inuu yahay ogaadeen anaa taariikhdiisa idin siinaya waana biyo kama dhibcaan horena waanu sheegay badan fiiriyadii ku laabta inac agjar geel habar awo leedahay oo reer cali ay soo qaadeen baa lagu soo qaaday oo aabihii awowgii hooyadii baa ka daba timid oo tirwiilkaa laysi lagu siin mahaya lagu yiri odaygii soo qaatay ee dhaxalka u helay geela uu u raaci jiray markuu dhimanayo inaa jar awoogii uu ka dardaarmay wuxuu yidhi ninkanu aniga wuu ii dhaqmay laakiin ima dhalanin ku laabta taariikhda dib walba ha waasha inaa jar calalada ha dhigto aniga marka uu arko wuu waashaa habeenka ma gamo yeelkiisa awalba waa waalaa mirakoobi u ahaa
markuu dhimanay uu ka dadaarmay wiilkaas uu ii dhaqmay laakiin ima dhaheen ima dhalanay buu ku yiri arrintaas waa arrin xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan oo salkeedii soo taabtay maalinkii uu odaygii dhintay wiilashii baa dhaxalkii inay qaybsadaan damcay adigu waxaa la yidhi reerka waad u dhaqantay umaada dhalanin madagaanku 200 qoys ma gaadhaan xaggaas ilaa meelahaas ku dhaqayeen baa lagu yidhi waa dad dermiya ma aqaano soomaali un weeye anigu iyaga ma inaan dhaawac ma rabo laakiin qabiilkiisa ninka inaan idiin sheego ma rabaa dhaxalkii baa laysku qabsaday inaa cagtar awowgii labadii wiil mid ka mida buu dilay ma ka waraysaa arrintaasu marka ay dhacday reer saaqin isugu dhammaan waaye arrintaa oo noqoladii ay ka tirsanaayeen iyo qoladii kale ay dhaheen ninka sheegatadaasee buu wiilka u dili karaa oo laysku oo inaa cagtar markaa bulaabaalki bulaala ayuu yimid awaare ayuu yimid aabihii awowgii rag reer calee inay ku dhaarteen hadday indhaha saaraan alaan kan hadda la joogo qof reer cagjara waan dilaynaa inay ku dhaarteen maogtay arrinta taariikhda in cagjarta wataa laakiin waxa ayaa dara ah ogaadeen oo og in cagjar waxa uu yahay oo oga iyo door iyo wixii ka soo jeeda iyo qashinka cuqdada ka buuxa waxa ayeen in uun ay ogolaadaan qofka nooca ah ee guucudur waxaa la yidhi maciir sokeyaa qabta mise cudur mise maciir sokay yar qabta mise ciddii hoosteed baa laga hayaa ya qofka noocaasa in aad ogolaato inuu ku xukumo oo kalba tallaabada dooro kaa qaado oo ilmahaaga uu xidxidho oo wiilashaada oo ciidankaaga uu burburiyo oo xumaanada u dhiil la soo galo inaadeerkii oo bisla ah oo ka shekeynaynu daawane oo leh waa lay dilay agaamusa qol baa laygu xidhay in lasoo kufsadaan umalayn arrinta ayaa professorka lubariska ila baabiya u gudbiyay abi axmed ila cagtar baa u gudbiyey naniga dambe yaha weydiina ana xogogaala isagaa u gudbiyey ila cagtar abi dambaa ugu jirta bicaus cidda uu ka baqahayo waa soomaali lubariskuna awood jirtay ahaayeen period waxaan arkaya kuwa idoor oo farfaraxsan oo meelaha yaayaahayo liyo booliskii baa la tirtiray adeer idoorow idoorow halbaan ku dhihi markii aad gabayada tirinay aanu isu tirinaynay ee idoor aan kuu bixiyey ee ceelasha aad biyaha ku bedelan jirtay ee hargaha aad malmalka ku bedelan jirtay ee timirta dharka aad ku bedelan jirtay ee gabdhaha ceelasha aad ku bedelan jirtay ee gabadhii dhalatay qurux badan gabayga aad igu soo tirin jirtay intaad soo qaaday ii keeni jirtay reerkii qof cusba u dhashay ee cadar ma loo sheegay nimankii walbasaa wixii qurada badan caashiq u lahaa cuurkii bax waadle maka aadi lahayd maciidan liyubonis baa jiray taagnidan kaaga adkaay sarajoogan kaaga adkaay jiifkan kaaga adkaay hadalkan kaaga adkaay idoru maxay macna kuu samaynaysaa reer afkale ayaan idiin bixiyey oo hadalka waxaan ahayn baydaan aqoonin laba dharbaaxa markii laysku dhuftan af labadii baad dhawaaqdan sida haddantada wajaalaa nalaga xidhayay dhaqaalay baa hoos galayay sool iyo sanaag iyo cayn baa nalaga xidhayay dantaadu hadday been kuu sheegta hawadaada run kuu sheegta addoonka ninka la yidhahda addoonka ama reebaar sidaa u taqaanaba dhul badan bay degaan dhul badan bay degaan reebaarku masagadu marka ay go-do kibirkiisa lama hayo markii lasoo qaxay baa niman baa geeni la yidhahday waxaa isku dhacay waxaa isku dhacay iyo addoontii addoontii bay tay kibirtay ogaadeen basal waay reebaar rabir waay bahgari bataati waay badi duleel iyo jiteri sidii loogu waday ogaadeen bir waaye bahgari bir waaye rebaare basal waaye ma ka dambaysay qofku marka uu addoon yahay addoonkii ilaahay kama wado reebaar ama tima adayg maalinka uu calooshiisa wax galaan dhusidiisa looma adkaysto waa sida idoorka
بخبخ سومالي لان بناي والله الله اركان عندي ديورت بانفولي الله ما نقال بوترتيريا دارولان معاك الدنبي معاك الدنبي قويس تارو قويس كي اقو يراه او اين تاريخ لو ده تاريخ الدنبي اخيان ba ilaahay isku salliday iyada oon daarad ba soo gaar markaas waxay balan ba ku jira kelalka ku jira iyo hada ku jira al-shabaab ba ku jira war yar yaa li gaalada bariye jirtay laakiin case kaas soo over soo xirmay de soo xirmay ya tewel kaaga wixii aad ku wadato baa ku noqonay taaranka gudbo tashi baan siinaya dadka deegaanka tashi baan siinaya dadka deegaanka dadka deegaanka aan u afuray meel waa soomanahay ya arin yar baan rabaa inaan idin sheego dadka deegaanka hal arin baan rabaa inaan idin dhaho hal arin halkaas ka dhiga ciidanka liyo booliska ciidanka liyo booliska 82,000 baa tii baan u malaynayaa haddii la idiyaado hubka dhiga u dhiga hubka haddii la idiyaado hubka dhiga because wax garadkiini iyo aqoonyahankiini iyo siyaasiyiintiini baa danta iyagu ay leeyihiin iyo dadkoodu inay jeeyaan garan waaye hubka dhiga ismaayaa laydinka baahan yahay siqiir iyo kibir intaatiin darajada aad leedihiin siqiir iyo kibir baa laydin siinayaa 80,000 kun ismaaya gala haddii aad leedihi dhegaysta liyo booliso aad ii dhegaysta nin walow waa qorigaaga ama gada ama daa laakiin waxaa laydinka rabaa kismaayo qofkii afuraya anugu maana u diidan afurade dib ka dhegaysta haddaad doontaan anugu ma afurka idin diidana idinma diidan kismaayo ayaa laydinka rabaa 80,000 ee liyo booliska notiskaas aan idin siiyey dadka deegaanka waxaan idin leeyahay inagii Itoobiya waa suranahay ama aan islayna ama aan istayno laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta gumaysi maanta u dhabidin yahay soo kuwan kale maaha ii door kuwa iyo kuwa dadka inoo xigeeya dadkii deegaanka ayna dhiibayaa taariikhda inta lagu nool yahay Itoobiya waxba kuma ridayno soomaaliya kale adkaano ya taariikhda inta lagu nool yahay Itoobiya waxba ku ridayna qof bina aadaba oo qori rida oo Itoobiya waxba ku riday yuro jirin gumaysiga ay noo galaano si aan soomaaliya uga adkaano oo soomaali isaga cadhina fursiya maxay tiri soo qabo nagaha lama dooda inaad raalli baad ahaanaysa raalliga how raggii nikeen xiniya hadday leeyihiin hay soo galeen deedna dhegaysa waxaan ku sameeyay nagaha lama dooda anugu lama googoostee ya nagaha lama doodo fursiyay kuwa xiniyaha sheeganaya ee reafka lahaya ee media ku dhagana way ku jiraan meesha hay soo qabsadaan hadday doodayaan bal ugu dhegaysa waxaan ku sameeyo taana intaasa ka gudbay soomaali arugu diyaar baan u ahay sidaydaba oo dadka shacabiga reer ogaadayo ii door waa inaan gumayno oo dhanti ka dhigno waa in aan gumayno ii door wax kale waa baahninba wadada sool iyo sanaag iyo cayn iyo wadada wajaale kariya xidhnaadaan saaka waa la isqalanayaa dekadii iyo waa duula iyo lafii la jajabsanayay waa dhammaaday ilaa subax haday ahayn cun miyir kuma soo laabtee magarafoonka markay ku dhagaan waa marka ay wasalad hilib geehelaa iyo caloolay soo cunaan kadibna caqaarti uu wata weeye marka uu isagoo kalkasha ku wata miidiya aan hadla yidhaahdo miyirku markaas soo dagaa waa in ii door dhadig laga dhigo lab ma aha waa in dhadig laga dhigo way ahaayeen ama ur samaale ha u yimaado
أما إلى جمال هوي ما دعيت كستو وحتى ريسا عيد كستو صومالي أروك كور دا صومالي بان هاي الشاكرة كوري يسمي عيد كستو يدور وحبان تاري النالي عيد كستو يسكو قريهين وكبان الله دربار أروسا سلامسر صومالي مدى قال لمن صومالي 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 بين الركتو قدروا ما صومالي دونو إلو قوشر قدر معاريال قبيل دارا ليلين ولا يقدر يابس ما ينقص الناي وحين دقائق جس كأفريقيا ضرب الله لقري أروسا سلام سنة هاك قدو وهاي سؤالي لسعانا نبا وحال يرين تو هواوي نقول وحال يمشي هير كودي بمودا وعاور ويقولي كذي هذا الكيو قدر رابع يصاري وعاي سوق عني إلهيو وعلي نفسي واني نا قوي واسكده بقوي شالي وعاي لهايان إنا عكتر بادقال كو كتشري إيو كل الكا كتشري إنا عكتر يا دقال كو كتشري لهايان مكوان أي سيدورينو إرقلاب سمو درسدي إنا عكتر أريد أنا بلا سعطان